كوميشن كدورو شوين كقرن كسومالي لان ايا تابر سعون دونا سيديد عشو مقالة عير قابو غفرية فربقولي سيديتان يتضب قف وكشغين دونا قوبها الديوانجلين تعود بحين تايه قوبل كالسناق تابر كان شغالة الديوانجلين تعود بحين تايه قوبل كالسناق ساكا وقب بلوضي كام عدا سناق يونيفرساتي مقالة عير قابو ايا وحلو قيبيه اللبا قيبو دو تابر كودو سعون دونا من افر عشو وحنا هالكاسي كهالله يفايين كوميشن كدورو شوين كسومالي لان سعيد علي موسي محمد جامعو كم إذا حبنا كوميشن كي يكسو غن قوبل كالسناك لبس الشويان سشن كي كوباد بار بروني وأفر عشر سعونية قيبتي كوباد وأفر عشر سعونية مركا أفر تاع عشر دماتنا قيبتي اللباد أيا إيانا عنو برابينا وإيانا أفر عشر قادنا إيسا تردو دو حويان أفر بقول يتدبي سديت ayaanu qaadanay insha Allahu kuwaas loo qaybin doona goobaha hadii Allah yiri waxaan u rajaynaynaa insha Allahu ta'ala in ay noqdaan training ay ka faa'iideystaan aan sida ay ugu guuleysteena gobolka diwaagad ka dhac doonta hadii Allah yiri ay ugu guuleystaan tababarkiiba maanta bilowday qaybtiisi hore tababarkaasi waxa uu noqon doona lagu tababaraya ardaydu qalabka casriga ah ee hadhow ku shaqeyn doonaan waxa loo toobaraya oo kaliya dhaqanka iyo sida ay u shaqeyn doonaan iyo sida ay diwaan gelinta ay hadhowto ay u bilaaban doonto marka ay bilaabato ay uga shaqeynayaan waxyaabo badan buu kala duwan yahay ama ku jira toobarkaasi waxyaabaha lagu toobarayo waxa kamid ah qalabka cusub ee casriga ah ee kombiyuutarkii kamaradii tiisha la gelinayay waxaas oo dhami ay ku jiraan waxa kale oo xitaa lagu toobaraya wax kale iska daayo goob kasta waxa la geeynaa dhulka miyiga ayaan layr kale ahayn mishiinada layr triga motorada xitaa waxa la sii bari doonaa ardada sida ay qalabkaasi ay u staarayaan sida ay u xafidayaan taas waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ardadu toobarka ay ku qaadan doonaan marka waxaanu aad haddaan nahay commissionka doorashooyinka qaranka ugu faraxsanahay in hawshii aanu ka wadnay ayaamihii la soo dhaafay oo dhan oo ahayd imtixaankii iyo xulashadii ardayda iyo hawlahaasi ay soo dhammaadeen cabdiraxmaan axmed ilisar telefishinka caalamiga star magaalada ceergabo